بسم الله الرحمن الرحيم. أنا قلها وسير هذا دولة بنتلان هل كان مانتي شركة انشرايد وحان او قبنا انا انا بلشدر بنتلان يكوى صوماليات با لو داقنو شرفتي يمقعي يقوشي كد على تيشروينيه وضا تشيق بنتلان شاني طبانكي إلا تدبية طبانكي بيش صدحات قوقب صومي عاسمة بنتلان يقروي run ahaanti waxa keenaya in dawladda Puntland ay aad uga hadashay shirkaas waxa weeye farxadda la xariidha shirweynahaas iyo sida uu dhacay iyo guush leh gaaray waxa la socotaan shirweynaha waxa ka soo qayb galay qiyaastii 1800 qof oo ku saleysan dadkii ay ku xusnaa warqadii ama war saxaafadeedkii 7 bisha Febraayo ka soo baxay Boosaaso ها قيبها كلا دوانا لوعة سمي شركة سمدة سدحة بريو وسعودي أي كسعودي الدوضو إيو فلانغين دير وكسا ليسين قد بديس وحين ودا أغنى هاي تدكا كوني يسداد بغل غارية إنا كسو سارين شركة وكسو بحي ورمرتياد ورمرتياد كاسو قد بو آد إي آد مهيمة دو غلح رير بنتلان إيو مدى الصوماليات با oo ka soo baxay waxaan la soconaa markii warmurtiyadkaas uu soo baxay in dadka reer Puntland ee joogay goobta oo 1800 kor u dhaafay ay ku soo dhaweeyeen sacab iyo xamaasad iyo farxad ay ku soo dhaweeyeen waxaan la soconaa dadka reer Puntland meel ay joogeenba inay ku soo dhaweeyeen hambalyo iyo soo dhaweyn wixii ka soo baxay shirkaas waxaan la soconaa ummadda Soomaaliyeed oo aad u sugeysay natiijada shirweynaha wada tashiga Puntland oo runtii ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya dhan inay aad u soo dhaweeyeen ayaguna oo maanta ay u arkeen Puntland inay qaadatay doorkii laga filayay haday ahaan lahayd arrimaha gudaha iyo haday ahaan lahayd arrimaha Soomaaliya quseeyinta waxaan hadaba rabaa inaan xuso dhowr qodob oo la xariira guulahaas la gaaray ee shirka ka dhashay markii dadka 1800 kor u dhaafaya iyo guud ahaan umada reer Puntland ay soo dhaweeyeen wixii ka soo baxay shirkaas waxa la socotaan khudbadii xiritaanka shirka madaxweynaha Puntland wuxuu ballan qaaday asoo ku hadlay afka xukuumadda in sida ay yihiin qodobadaas hadii la ahaydna loo ballan qaadayo in loo fuliyo maadaama qodobadu ay u soo jeedinayeen dawladda Puntland inay fuliso qodobadii ka soo baxay shirka waxaa raacay in khamiistii shirkii khamiista golaha wasiirada ee halkan ka dhacay Garoowe ay ka soo qayb galeen gudoomiyasha gobolada Puntland iyo gudoomiyasha degmooyinka Puntland xukuumadda oo isku dhan oo goboladii iyo degmooyinkii iyo golaha wasiirada leh madaxdiina ay joogaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkii waxaa gacanta loo taagay oo la isla qaatay in talooyinka iyo go'aanada ka soo baxay shirweynaha oo dadka reer Puntland ay u soo jeediyeen xukuumadu inay fuliso ay xukuumadu qaado mas'uuliyadaas in si dhamaystiran looga hawlgalo in loo fuliyo hadii la ahaydna taas waxay muujinaysaa kana turjumaysaa in xukuumadu ay diyaar u tahay in taladii ka dhalatay shirweynahaas hadii la ahaydna intii karaana sideeda loo fuliyo waxaan rabaa inaan xuso in ayadana beesha caalamka oo aynu nahay dad aynu saaxiibannahay dhinacyo badan aynu ka helay fariimo aad iyo aad u bogaadinaya una soo dhaweynaya natiijadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas iyo weliba sida dadka reer Puntland ay u soo dhaweeyeen oo ay isugu raaceen ummadda Soomaaliyeedna ayaguna u soo dhaweeyeen waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen dadkii ka soo qayb galeena ma jirin cid si gaar ah loogu casumay inay ayadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland hadday tahay siyaasiinta Puntland hadday tahay waxgaradka hadday tahay isimada hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe
in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhaxeeya ay ka arimiyaan si midaysan ayayna waxay uga soo saareen warmurtiyeed ay isku raacsan yihiin waa la socotaan sida loo soo dhaweeyay sidaan markii hore horeba xusay waxaan kala rabaa inaan xuso qodobbo ay muuqatay in ayada ujeedooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo qodobadaas waxaa ka mid ah warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaalaynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaaro horey u dhaceen qaaraha haatan taagan yihiin waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqeynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dowliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii lahayn kuwa sida gaarka loogu xusay warmurtiyeedka oo ay ka mid ahayd galmudug oo ay ka mid ahayd Jubaland oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed waa maamulo ama dowlado xubno ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin qaarkoodna daris u yihiin dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland warmurtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka laakiin warmurtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidanka qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga amnigiisana sugo halkii taala samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubaland khaasatan gado sida lagu xusay warmurtiyeedka ay dowladdii u isticmaalaysay ciidanka iyadoo cadowgu uu fadhiyo xamar wardooyinkiis oo wadooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan afgooye la tegi karin oo aan balcad la tegi karin in ciidanka inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay warmurtiyeedku waxaan rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn lana ogeyn aan xusno arrinta kale aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war saxaafadeedkan aanu ku xusno waxa weeye safarka madaxweynaha oo runtii aan aad uga mahadcelinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aad u ayideen in shir weyne shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto sida ku xusnaa warmurtiyeed ka soo baxay shirka caasimadda Garoowe ee Puntland arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhaweeyey waxaa jiray in madaxweynuhu ku dhawaaqay ayna ka soo baxday golaha wasiirada golaha xukuumadda in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco dowladuna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garoowe ay dhigtay ma aha safarka madaxweynuhu waxaan rabnaa inaan cadeyno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wada hadal lala gelayo dowladda federaalka laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladuna ay fulinteeda leedahay ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhaweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogoshaas oo ay soo ajiibaan waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaynaa aadna ugu faraxsannahay sida dadka reer Puntland ay shirkaas ugana qayb galeen go'aanno dhaxalgalan uga soo saareen una soo dhaweeyeen intii aan shirka joogin haatanna meel walba ay ka socoto farxad iyo bogaadin shirkaas la bogaadinayo annagana sidii madaxweynuhu halkanba uu kaga dhawaaqay khamiistii shirkii golaha kadib waxaan ballan qaadaynaa haddii ilaahaydno in go'aannadii ka soo baxay shirkaas oo aan wax laga bedelin oo aan midab kale loo samayn inaannu sida ay tahay u hirgelino hadday ahaan lahayd wixii tabarteena haddii ilaahaydno hadday ahaan lahayd kuwa quseeya gudaha Puntland iyo hadday ahaan lahayd kuwa Soomaaliya ina kala dhexeeyaba
waxaanu ku shaqeynaynaa shirka wixii loo qabtay waxay ahayd ummadda reer Puntland inay isu timaado aayaheedana ka taliso shirkaasna ka soo saado go'aanno dhaxal gala ilaahay waa mahadda iska leh in go'aannadaas inoo soo baxeen dawladduna sida madaxweynuhu ballan qaaday waxaanu haddii ilaahay u hawlgeli doonaa sida ay tahay inaan u fulino dadkuna aynu ugula xisaabtamaan oo aynu ugu dabagalaan haddii ilaahaydmo annagoo ku dhaadanayna dadka iyo iskaashigooda iyo garab istaagooda waxaanu ku shaqayn doonaa insha allah go'aanadaas aad iyo aad baan u mahadsantihin asalaamu calaykum saat wasiir waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saamiley baa ku jiray in loogu yeeri doono shir arrintaa saamileyda laftirkeedu markii ahna shalay golaha wasiirada ah oo federaalka iyo xildhibaano hadleyna saamileyda waxay dhaheen keliya waxaa mandate haysta in shir loogu yeero dowladda dhexe iyo maamulada dalka jira marka bal arrintaa saamileyda ee warbuurteed ku jiray bal bulshada reer Puntland iyo tan soomaaliyeedna u qaxid baan jeclaan lahay aad iyo aad ba umahadsantihiin kalmadda saamiley waxaa laga yaabaa dadka inay ku cusub tahay qaarkood ama fahamkeeda ku cusub tahay waxyaalaha qaarkoodna kalarkii la rabaa ama sidii loo dhigaayo u dhigmi kadho saamiley waxa weye political stakeholderska soomaaliya waa dadka ay ka go'do talada dalkan inaanu gogol u fidinna haddii lahayn aad baan umahadsantihiin waxaa sheegtay mas-uuliyiinta ka yimid dowladda federaalka ee soomaaliya inaysan go'aan idinku lahayn go'aan ku lahayn shirka aad ba umahadsan tahay arrintan ka hadalay waxa weeye dadka lagu casumay shirka waxay ahaayeen dad u siman aan mudnaan gaarana kala lahayn ayagoo dhan ay u taalay inay ka arrimiyaan kana taliyaan qodobadii miiska saaraa ee looga hadlayey aayaha iyo mustaqbalka Puntland ciddii ka timid federaalka iyo ciddii ka timid gudaha Puntlandna tala siman bay u lahaayeen waxaad la socotaan maalin dhan ayaa waxaa lagu shaqeynayay si gruuba ah oo siyaasiyiintu shaqeynaysay golayaashu shaqeynayeen isimadu shaqeynayeen cid walba shaqeynaysay wixii ka soo baxayna waya wax meesha la keenay waa mahadsantii su-aasha ugu dambeysa magacay wataa mudani waxaan ka socdaa tiyaatar golihii wasiirada qaybta garowa joogta ee shirka ka qayb galay saxaafadeedkoodii waxaa qayb ka ahaa in ay ku jireen meesha qodobo aysan dadkii kasoo qayb galay shirka aysan ogeyn aad iyo aad ba umahadsantihiin taas waxaan rajeynayaa reer Puntland ba ka jawaabi doona annagu wixii reer Puntland ay ka taliyeen oo ka soo saareen meesha oo iyagu ay goobjoog ka ahaayeen oo hortooda laga akhriyey oo si gaar ah loogu akhriyey oo laysla qaatay ayaanu hirgelin doonaa gacantana loo taagay halkan golaha xukuumadda iyo gobollada iyo degmooyinkiiba gacanta u taageen in shirkaas wixii ka soo baxay aanu fulinna haddii lahaydmo wixii ka soo baxayna waynu wada joognay saxaafadduna waa joogtay markii la akhrinahayay group kasta minuteskii ama wixii ka soo baxay markii la bandhigay saxaafadduna waa joogtay marka aad iyo aad ba umahadsantihiin waa mahadsantihin asalaamu calaykum